marka koowaad waa soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xogeenka garabka dhalinyarada heer qaran Muusa Bakor waxaan ku soo dhaweynaynaa masabka loo magacaabay iyo xilka loo dhiibay kuma soo dhaweynayno xisbiga kulmiye anigu Muuse aqoon badan baan u leeyahay aqoon weyn baan u leeyahay Muuse waa nin dhalinyaro ah aqoonyahana xisbiyahana karti badan firfircoon aan hubo inuu xilka iyo mid ka sareeyaba u qalmay isla markaana aan hubo inuu gudan doono sida taana uga soo bixi doono insha Allah xilka loo dhiibay ee ah gudoomiyaha kuxigeenka garabka dhalinyarada annaguna waxaan ballan qaadaynaa hadaanu nahay garabyada kale ee ficiisa ee taytalada kale aan ku lahayn laakiin ku midoobay garabyadiisa dhalinyarada inaan u qaalin doono inaan barbar istaagi doono inaan loo ka garab shaqeyn doono inuu garabka unooga baxdo baanu positionka u buuxin doonana waanu ballan qaadaynaa horan waanu soo wada shaqeynay waanu iska garab shaqeynay waanu iska dhinac shaqeynay waanu iska yeeneen ag dhaweyn wuxuu gudiga wuxuu gudo iyo wuxuu galaba nin garanaya baan hayo hadaan anigu gudoomiyaha gobolka hay Cabdiraxmaan Hariyahay waliba aad baan u aqaan waa nin aad u garanayo aad iyo aad baan u leeyahay xilkaasi uu ku haboonaa waa la siibay oo waa lala helay baan leeyahay waxaan ugu mahadnaqayna hoggaanka xisbiga ee doortay ee xilka uu magacaabeen waxaan leenahay waxa magacowdeen shaqsigii ku muraasibka ahaa booska ee loo saadaalinayay ee aan anaga laftigeyga indhaha la raacin lahayn war goor ma xil loo dhiib doona kiina waa la siibay baan leenahay aad iyo aad ugu mahadsantiin runtii xilli haboona waa la magacaabayo waxaa la magacaabay saddex bilood bay nooga hareeraan filayaa ma in ka yar doorashadii madaxweynaha iyo TNN ururada iyo asxaabtooda waa xilligii loo baahnaa dadka adag waa xilligii loo baahnaa dadka firfircoon waa xilligii loo baahnaa dadka xisbiyahanka waa xilligii loo baahnaa dadka qalbigooda iyo quluubtooda ku xardhan yahay xisbiga kulmiye taana waa xilligeedii baa lagu keenay baan leenahay Muusa Bakor oo weey ku soo dhawow halkii wad hawsha ka sii waday doontaa tiyaad haysan baad liblaabi doontaa wad saddex laabi doontaa wad afar laabi doontaa dadaalkaana waan kugu ogeyn insha Allah ilaahayna ku waastro assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh